حقين عندنا رجع نبى بهال نقضي قبلنا نبى لك وصلنا يا ولا دليا ورحقين عندنا وردم بدرك مكحنا ورحقين وصلنا حقين أنا وضع ميان سلاني وشرين المي إسكول الله مدري كرو وحن أبا هنا إن عدالة دلك كنا دتك نبكاس جيستي دتك نبكاس جيستي دي بدنا نوقم إيمانين قبلنا دنا نوقم إيمانين دبعت هذا واحد كل عيسى ومقدشة لحديدة دتكاسنا مقدشة لحديدة يتاعيهن هوين كان وحا اي ولاع حوغن كاقبان ديلال كارحان درادا اه اي مالميهي او دنبيهي كرد عاي مغالا دا عاسيما دا اي مقدشو كواس او سيابا كالدوان لوو غيساني هو يوين اي قبدا سوماليهد مقدشو قده هيدو وحا كوسو كرلي وايادن dilal kala nooc ah oo argagax badan ku reebay bulshada degan 17ka degmada ee gobolka Banaadir taasi oo cabsi badan gelisay hooyooyinka iyo gabdhaha ay dhaleen maadaama hablo badan oo Soomaaliyeed loo dilay si arxan darro ah qaar kamid ah haweenka ku nool Muqdisho ayaana cabsi badan la soo wajahday waqtigan war haweenku waa warsadaha ayaa la gubin wariyaan dalka la gubin war hooyo war wadanki gogoshi baad gubaysaan oo warsadii baad gubaysaan oo wax soo saarkii baad gubaysaan oo dhaqaale baad gubaysaan oo naxariistii baad gubaysaan oo sharafti baad ka hortimaadeen oo qarnimada baad ka hortimaadeen oo jirid oo xishoodkii iyo xayadii odayaasha waxaan kala dardaarmayna ileen meel walba oo wax ka dhacaan oo dhaqameed la taagan odayaasha waxaan kala dardaarmayna baxashaasi inaan la siyaasadeyn inaan la xeer beegteyn walaalayaalo ragga dhibaatada geystay hay'adaha amniga waa idin baryayna soo taaga sharciga sharciga soo taaga sharciga soo taaga ragaas waa in la mar dadkaas waa inay cadaalad helaan gabdhahaas waa inay cadaalad helaan marka waxaan ka dhidhiyeynaa gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo haween iyo maalin waa kufsi waa dil waa tarxumo waa hayt cadiyay loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed hadda iyo waxaan ka hadlayaa gabadha la yiraahdo Nafisa Cabdullaahi Cumar oo 12 jir ah oo waxaan tanbi aan ahayn baa inta la qaaday waxa la yeelay hooyeed iyo aabeed maqal guriga laga maqan yahay ruux baa isugu tagtay way dileen way googooyeen waa sarsareen gabadhii digsi weyn oo digsi neefkeeda qaata inta lagu riday baa lagu abuuray digsi kale kor kaga soo jooday laga soo lagu tabay waxaad shiricay diin islaamka waxay ugu shay maaha dhibaatadaas annaga ma garan karno meesha ay ka socoto ilaah baa og hadday tahay dad ayaga oo muxuu ahay mashruuc uu ka galay iyo haddii kalaba waxaana lagu hayaa dhib waa balbalnay waa murugoonay haweenka Soomaaliyeed wax u haray ma jiraan si allaala sidii fool xumo ahayd tii ugu xumeeda lagu dhigo hayaa marka annaga waxaan leenahay dawladda federaalka Soomaaliya meel walba ay joogto masaakiimanka haweenka gabdhaha yaryar dhibaatada loo geysanayo in si wax looga qabto si arxan darro loo dhinto hayaa waxaan u dulqaadan karna ma aha dumarku waa udub dhaxaadka guri walba oo qoys Soomaaliyeed ku nool yihiin waana biri mageyto mana mudna in maalin walba si arxan darro ah loo dilo kadibna muddo kadib meedadkooda laga arko goobo aan laga filanayn oo aan munaasab ahayn gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheikh Axmed Gaballe ayaa walaac aad u xoogan ka muujisay arrinkan hadaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan ururka haweenka oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka Soomaaliyeed waxaan af buuxa ku leenahay waxaan u baahanahay si degdeg ah in dawladdu ay tallaabo uga qaado cadaaladana la hor keeno dadka gumaadaya gabdhaha Soomaaliyeed ee saqiir dhaafaynin ee naag u qaba dhaafaynin ee mid uur le oo caruur dhashay aan dhaafaynin oo wax kasta ay xalaal u yihiin oo banaystay dhiigga gabdhaha Soomaaliyeed ee bermageedada ah oo in la xaq dhowro oo la ilaaliyo oo sharafkooda iyo karaamadooda aan maaragtay la dhaawicin ay waajib ku ahaa laakiin hadda naftoodii si arxan darro ah lagu dhaafinayo oo la kufsanayo runtii aad iyo aad ayay arrintan anaga tiraayeen way noogu haysaa hadalka hooyooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii la soo dhaafay ee magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen dilalka argagaxa leh ee loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed taas oo bulshada Soomaaliyeed walaac badan ku abuurtay waxa ay dawladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in cadaalada la hor keeno dadkii ka dambeeyay dilalkaasi foosh xun ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Safiic Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.